mid kamid ah sadaqooyinka uu la baxo bani aadamka waxaa kamid ah sadaqada jaariyada ee xitaa qofka hadii uu dhinto u sii soconaysa ka qayb qaadashada dhismaha masaajida ayaa kamid ah fursadaha bani aadamka uu haysto inta uu nool yahay inuu ku bixiyo intii kraankiisa ah taasi oo kamid ah sadaqooyinka qofka u sii soconaya xitaa hadii uu geeriyoodo masjidka Rabbi Salli ee Umar bin al-Khattab ee degmada Dharkeenley gaar ahaan dhabarka dambe ee Salli Galbeed xaafada Jayga ayaa waxa soconaya dhismihiisa oo la shubay aasaaskiisa. Culimaadiinka waaweyn ee dalka iyo maamulka masaajidka ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay fursad ay kaga qayb qaadan karaan dhismaha masjidka iyagoo bixinaya intii kraankooda ah. Sheikh Muhiuddin Sheikh Xasan Xuseen Naaleye waa maamulaha masjidka. Masaajidka Galbeed jidka Aabagado markii Kuweyt laga soo baxo dhanka qorhodhaca masaajidkaas ayaa shaqo isugu nimid culimada ayaa rabaa wixii maqsuudka lagu bilaabo. Sheikh Abubakar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya faa'iidada ay leedahay dhismaha masaajidda. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahayna dhageysanaya iyo kuwayna daawanaya oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, masaajidka sidaad arkaysaan walaalayaal waa masaajid bilow ah, wuxuu u baahan yahay taakulayn saacadeed. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay soo taakuleeyaan masjidkan Cumar ibn al-Khattab ee loo yaqaano masjid Rabbi Salli, gacmahooda ay u furaan, jeebabkooda ay u furaan, akoonadooda ay u furaan, maxaa yeelay innaga ayaa ka faa'iidaysanayna walaalayaal. Masaajidka haddaanu soo taageerno, faa'iidada ugu weyn oo aanu ka helayno waa maxabbatullah, in ilaahay nagu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, sida ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin, ixsaan sameeya ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka iyo sadaqada sameeya. faa'iidada kale oo aanu ka helayno walaalayaal, maalkeenna iyo hantideenna iyo caafimaadkeenna ayaa ilaahay noogu barakayn subxaanahu wa tacaala haddaanu beytkan ilaahay aanu gacan siino, sida ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala wamaa anfaqtu min shay-in fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin, wixii aad bixisaan beddelkiisa ilaahaa idin siinaya. Sheikh Axmed Nuure Cabdi Jimcaale oo isna ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed iyo Cali Kaafi Xaashi Siyaad oo isna ka mid ah holwadanada masaajidka ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka. Ilaahay waxaan rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in walaalaha muslimiinta oo muxsiniinta ah maqaalka sheekha iyo culimada ay ka soo jawaabaan. ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaalayaal, lan tanaalul birra xataa tunfiquu mima tuxibuun, biriga iyo wanaagga aakhira lagu badbaado ee ilaahay jannadiisa lagu gaaro yacnii ma gaari kartiin ilaa waxa aad jeceshihiin aad bixisiin. waxa la jecel yahayna waa maalka masjidka heer bilaabahu mari. walaalo muslimiina oo ahl ah oo Nairobi jooga ayaa ka soo qayb qaato bilaabay, ayagana waxaan leenahay khayr badan, allah idin siiyo. Sidaa u jeedaan shaqadii waa la wadaa, gurigii masaajidkii ilaahay waa soo baxay, dhulkii waa ka soo baxay, wuxuu marayaa hadda aasaaskii qaybtii kore. Masaajidka dhulkiisu ma yara, waa 20x20 ayaa la shubayaa. Waxaana lagala jeedaa haddii ilaahay na gaarsiiyo ilaa 3 iyo intii maaragtay aan gaarno inaan wadno. Marka waa dareemaysaan kharash badan buu u baahan yahay. Marka waxaan ilaahay ka rajaynayaa ilaahay inuu maaragtay anaga dhan nagu maaragtay nagu ilhaamiyo masaajidkaas inaan ka qayb qaadano. Masaajidda ayaa astaan ay leeyihiin ummadaha muslimka ah, waana goobo lagu dhawaado ilaahay oo lagu caabudo laguna ogo salaadihiisa uu ku farad yeelay ummadiisa. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga
iyo master karkaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.